الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قلنتي وعن ضاو ذلك سود واد برامج كما دشنا اللي يرضى وتضاد والبعض كذا وتنتريفيش كقرن كحرون تيس دحين مقدشو تضاد كم برامج كا وحين وجهنا لنا دور كذا اللي يرضى كقريب ذلك سياسة دا سومالية يسود وكل سيد وقف قيل لها يندي ودوس كذلك تضاد كم واحد برامج كم بطيء هو حسن كافي أحمد حسن يسود وكله عبد الرحمن الشيخ حسين بلشو كم ذهنا اللي يرضى وحبارتي يكون المجال هذا مقدشو سود واد waa dhawnahay timaad aad u mahadsantahay ee TV-gana waa kaga mahadcelinayna iyo dhamaan maamulka iyo TV-ga shaqaalaha soo dhawayntan quruxda badan la iyo barnaamijkan aad u mahadsantiin dadkan sida hore kugu soo sheedama mowduuca ku maqashay waxaan uga hadlaynaa madama dhalinyarada wax baratay qoyaanada ka mid tihiin ee doorka dhalinyarada iyo ka qaybgalka dhinaca siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale in dhalinyaradu naftooda qayb ka qaataan dib u dhiska dalka madama dalkeenu uu in badan burbur ku soo jiray waxaan ku hormaray Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen ee bulsho oo dhanka midig ee soo helay Cabdiraxmaan sidee dhalinyaradu u qayb geli karaan dhinaca ama door weyn uga qaadan karaan siyaasadda Soomaaliya madama inta badan aynu ognahay in door ay ku leeyihiin 4 sano ugu dambeeyay siyaasadda dalka waa maxsantahay waa su'aal aad u qurux badan waan idinkaga mahadcelinayaa dhamaantiin inta halkan madashan ku kulansan markii ugu horeysa waxaan dhahay lahayd siyaasadda ka qayb qaadashadeeda inta badan horta waxa loogu soo biiraa hadda qaab baahi ah oo shaqo ah laakiin siyaasaddu way ka duwan tahay siyaasaddu waa waxa macad loo tago la barto la soo daraasiyo oo ku saleysan ama heer caalami ama heer qaran markaa sidaas darteed sida markii ugu horeysa waxaan lahayd dhalinyarada qofka siyaasadda danaynayo yuusan u soo gelin asigoo hunguri ama hanti ka tacbisne waa mid ugu wanaagsan laakiin ha u arko qofku inuu xirfadiisa tahay iyo hobigiisa iyo waxna ku hormarin karo sababtoo ah siyaasaddu waxba dejisaa waxayna dejisaa wixii lagu dhaqmi lahaa 10 sano ama 10 sano oo soo socdo ma ahan wax shaqo oo xirfad yar oo kooban oo ilmo bii lagu raasado ma ahan waa masir umadeed wax ka talinaya sidaas darteed waxaan leeyahay siyaasadda intii rabto inay ku soo biirto dhalinyar ahaan yasan u arkin sektorka ama xoohay sektorka private-ka ama public sektorka oo siyaasadaha inaad shaqo u raasatid ama shaqaale ka tahay kaliya siyaasi kuma tihid laakiin wax la barta waaye xirfad waaye professional ay u baahan tahay soo marka marka lagu soo biirayo ama horumarinteedaba waxay ku xiran tahay qofka soo asiga isku dhiso marka dhalinyarada ku soo biireysa inta badan waxay noognahay ama inta badan ka qayb gashaa arrimaha siyaasadda dalka oo kale haddii waxaad sheegtay in ay tahay dhalinyarada in siyaasaddu in waxyaabo professional oo dib inta la daraasadeeyo kadibna lagu soo shaqo galo oo masiiri dal ah ee siyaasaddu tahay haddana inta badan waxay noognahay in siyaasaddu qofkii hobbigiisu noqday iska soo gasho arrintaas oo kale maxaa loo aanayaa islada dhibaatada ugu weyn waxaa inta badan horta wadankeena ka jirto siyaasadda waxaa u soo galnaa inaan yacni wax ka beelano amaan xoolo ka tacabno laakiin arrinta siyaasadda saxda ah saas way ka duwantaa sababtoo waxay xambaarsan tahay nolol bulsho oo dhammaystiran ay xambaarsan tahay siyaasaddu siyaasaddu waxay kor u haysaa nolol bulsho iskugu jirto caafimaad waxbarasho xirfadihii bulshada ku dhaqmayso dhan horumarkii abnigii wixii oo dhan siyaasadda xambaarsan marka siyaasadda markaad soo geliso waxay la taaniga inaad u soo gasho inaad waxaasoo dhan adoo isku xambaarsan qaabkii aad u horumarin lahayd mabaadi rasmi ah adoo kale inaad ku soo birtid waana sida guul loo gaari karo xasan axmed xasan kaafi ayaan u gudbay xasan cabdiraxmaan waxa uu sheegay in siyaasadda inta badan loo soo galo in laga biisho kale ama laga dhisto guryo ama dhaqaale laga tacbo laakiin ay tahay masiir dal oo u baahan in laga baarantago marka hore markaad kusoo biirayso fikirka ka duwan ma qabtaa yes waa qabaa markii laga hadlayo siyaasad iyo dhalinyaro waa labo kaalin oo muhiim bulshadu ah horta waxaa muhiim marka hore inaan isla ogaano erayga siyaasad maxaa ladhaa siyaasad waa meeshi hoggaanka iyo bulshada ummadda loogu tali lahay erayga dhalinyarona waxaa lagu qeexi karaa sida research ugu dambeeyay amba daraasad ugu dambeeyay la sameeyay ee sheegtay African Union 2019 qofka jiro 15
إلا صدنا إيشان وربحين تاس أنا جدين تينا إسلام كان فوري أنا فرتوا إلا قف قوان جارا إيشان إتوان كبعد مسجد سلوريا مركا مركا هالكاس أو صوتنا إرجع أركتي كلا وعاجر إرجع دلني يرقو إيشان إتوان إلا أفرتنا عاجر أفرت إيشان إتوان إلا أفرت إيشان ويقا مركا أنا جاتو عكسوق قبل عكسوق علينا أركتي ودم بيسو قف دلني يرو حالي كرا إيشان إتوان إلا صد إيشان وعكر جرا siyaasadda waa horo u qeexnay marka waxa muhiimka ah waxa way dhalinyaradu sidee u qayb qaadan karaan siyaasaddu siyaasaddu waxay u qayb qaadan karaan inay yihiin dhalinyarada dad abaabulan una diyaarsan inay dadkooda umadooda ay u shaqeeyaan sidoo Cabdiraxmaan Bulsh uu sheegay aysan maqan dad profit rays ah in usugil marka aan aragtidiidu waxa qaba in dhalinyaradu marka ugu horeeyso ay tahay dad abaabulan oo usoo biiraayo hankooda umadu in wax ay qabtaan rabaan aragtidaas qaba way marka inta badan waxaan ognahay dhalinyarada ku biireysa siyaasadda ama saaxadda siyaasadda oo kale ee ka soo yeesan aad u badnayn haddana yihiin dad ka soo baxay jaamacado ama wax soo bartay oo kuliyada kala duwan ka soo baxay kale ma ku xiran tahay in kulliyadda siyaasadda iyo daraasad ka la sameeyo waa qofku inuu hal u leeyahay oo siyaasadda ku biiro ayaa ah macnaha fursad ugu muhiimsan ee qofku qaadan karo aad waa maasanta timcade waana su'aal muhiim ah oo meesha ku jirto marka la dhaarto siyaasaddu yaa ku soo biiri karo waxa ku soo biiri karo qof walba xirfad ama cilmi u leh siyaasaddu kuma xirkay hal kuliyadood maxaa yeelay siyaasaddu ma aan hal kuliyad walba u baahan caafimaadka u baahan maamulka maareynta u baahan political science maadeeliya u baahan economicska ugu dhisanta u baahan marka engineeriyadu u baahan marka siyaasad waa factor guud ee ma ahan kaliya hal kuliyadood qof barata kaliya ma ahan marka everything is ama qof walba oo bartay oo haa wax walba maadaama maxay ilaada dadan anaga qofka siyaasadda culuumta siyaasadda bartay la siyaasadda soo biir dadan waxay naqanay meeshii inay engineerku ka maqan yahay economicista ka maqan yahay ninkii maamulka yaqaan uu ka maqan yahay ninkii caafimaadka yaqaan uu ka maqan yahay marka waxay waxa ku soo biiri kara siyaasadda qof walba oo bartay kulliyadaha ama xirfad kale oo guul u leh ayaa ku soo biiri karo Cabdiraxmaan Xasan dhammaan waa ka wada simantaa dhinaca siyaasadda bulshada markii loo eego sanadihii ugu dambeeyay adiga maxaa kaaga soo baxay ku biirista siyaasadda dhalinyarada socdaalkoodii ama wadadii dheereed ee doonayeen inay ka guul gaaraan oo kale weli waxba uga dhiman meel islaamaysa qaar badan oo iyaga ka mid ah way galeen walaal waa su'aal fiican waaye siyaasadda horta waxa waa wax oo dhamaanay ma ahan waa wax oo horan u sii jiray haddana jiro siina jiri doono intii dunidan ay jirto qofbana waa say u fasirto siyaasadda dad baa in wax la dilo u fasirto dad baa in wax la dhaca u fasirto laakiin aniga sida ila taa waxa waaye mabaadi ku xiran halbeegyo mucayin ah oo laisla yaqaano oo loogu talagalay in wax lagu hormariyo anigu sidaan u garta saas waaye halbeegyadaasaa kala aadaya marka sida wasaaraddu u kala shaqeeyaan ama goobaha maamulka u kala shaqeeyaan siyaasaddu waxay waxyaabaha maamulka iyo farsamada ah way ka weyn tahay waa wax qaacidooyin guud oo laisla yaqaano caalimyala qof walbana meel ku xiraayo markuu meeshaas taga uusan dhaafi karin hadduu dhaafana ayay ku xadgudub naqanayso marka siyaasaddu inta badan waxay leedahay waddankeen oo kale hadda waa waddan iska hadda soo korayo laakiin inta badan waxay u baahan tahay national library political national library oo meel oo siyaasadda lagu aruuriyo oo lagu falanqeeyo oo gaar ah inay jirto been leh iyo dad loo tirinayo aqoonyahaniin oo siyaasaddaas leeyin iyo macaahid iyadana national education qaybtii wadaniyadda oo kale siyaasadda maxaa ka qusay qaybta wadaniyadda qaybta sharciga maxaa ka qusay siyaasaddu waxyaaba badan ay dhisaysaa mabaadidii waddanka ay dhisaysaa horumarkii garsoorka iyo cadaaladda ay dhisaysaa horumarkii kale arrimaha bulshada ama caafimaad la xiriira ama amnigay ku noolaanayeen ama waxbarashadoodii la xiriira ay dhisaysaa waxyaabahaasoo dhan wixii oo frame u yeelahay waaya siyaasaddu waay marka sidaa lagu heli karaa marka meel lagu ururiyo siyaasadda soomaaliya kadibna laga soo dharaandhariyo waxyaabaha maasha allah waa su'aal fiican waaye horta waxay ka go'daa inta badan dadka ugu sarreeya waddanka oo siyaasiyiinta ama loo yaqaano ama ku tilmaamo oo heer caalamina laga yaqaano ama waddanka hoggaankiisa hayo
taas waxay u baahan tahay dabcan waa heshiis waxay u baahan tahay in la iskaga imaado waddankii maadaama uu federaal yahay oo sababtoo ah meesha loo sameynayo ama meesha lagu ururinayo siyaasadda laftigeeda waa harto in tuulo walbo fikir hor siyaasad waa fikir la soo aruuriyo loo isku daray macnaheedu haddii la fasiro waa siyaasaddu waa fikrado kala duwan oo halbeeg loo sameeyey halbeegaasoo ah mid wax dhaqaajinayo oo horumar iyo siyaasado nabadeed ama nololeed kusoo kordhinaya wadda marka siyaasadda sida ugu haboon hadda waddankeenna ugu haboon waa in meel un laiskula heshiiyo qofkii siyaasadda xilka haya tusaale oo ka dhaco madaxweyne farmaajo xilka noo haya hadduu xilka ka dego waa in la helaa meel oo looga faa'iidaysan karo siyaasaddiisa oo dhallinyarada inta rabto siyaasadda inay kusoo biirto ay uga faa'iidaysan karto qofkii xilka ka degay ka dhalinyar ahaan marka sidee qaab muxuu ay uga qayb qaadan karaa marka barnaamijkaas oo kale in la helo marka laga soo tago madaxda dalka aada weyn aada weyn annagu waxaan samayn karnaa olole oo kaleya inaan talooyin soo jeedino hawadoo marsino qoraalo gudbino laakiin ma samayn karno inaan oo taargetyo iyo goobo mucayina inaan tilmaano ma samayn karno anigu waan jeclaalahay hadda haddii laiga yeelayo siyaasiyiintan tirada badan oo midba hoteel ku jira gebigood in meel lagu soo xereeyo oo nabadooda amnigooda iyo biilkooda iyo noloshooda la ballan qaado oo dowlad weyn la helo oo ballan qaadayso oo ayaguna ay maskaxdooda hal meel ku aruuriyaan waa jeclaalahay laakiin ma ii suurtageliyso waxaan u baahanahay marka siyaasigaan u baahdo waxaa waaye xaguu ku nool yahan le hoteela ugu tiga asoo keligiisa marka waa jeclaalahay laakiin siyaasadda in hal meel layskala soo wada jeesto oo hal meel wax layskula taxliiliyo oo goobta oo macad ama daraasadeed oo rasmiya la sameeyo waan jeclaalahay aniguna haddaan siyaasadda raba inaan wax ka falanqeeyo kasoo ogaado dhallinyarada marka la eego markii ka qaybgalka siyaasadda la dhaho waa xajmi weyn oo u baahan in wax badan lasoo dhiraanay maxaad isu leedaa marka haddii dhallinyarada laga qayb geliyo siyaasadda maxaa iska bedeli karaa isleeda kulley anan ahaan xasaan aragti waxaa qaba dhallinyarada haddii siyaasadda laga qayb geliyo waxay noqon doonaan horumar oo waddanka gaari doonaa oo ah dhallinyaro waa dad firfircoon oo u diyaara inay howshii ay wadaan ay ka dheereen xawaaraha sare ee dhaada ku jiro inay naqdaan dadkii mashiinka u ahay waxa lagu horsiidi lahay siyaasadda dhanna waxaa ku tiilsan buu haddii loo fiiriy dhinaca kale ee dhallinyarada maxaa yeele howl walba dadka activity daily activityka qabto waa dad dhallinyaro ah marka haddii aragtida aqaba waxay tahay haddii dhallinyarada laga qayb gelisho waxay noqonaysaa dad waddankoodii horumar uu gaaro maxaa yeele qofka dhallinyarada awood uu leeyahay wuxuu leeyahay wax walbo aqoon uu leeyahay marka fursad wuxuu helayaa siyaasadda in ay gaarto halkii la rabay oo la higsanayo marka awoodaha uu leeyahay marka la qeexo ama la kala jijibiyo awoodahaas oo kale marka lagu biiriyo siyaasadda oo kale waxyaabaha kasoo bixi karo kolley waxaa kasoo bixi karo inuu naqayo waddankii waddan dhallinyaradii iyo dadkii oo dhan ay wada leeyihiin aysan naqan dad gaara waddanka inay heystaan oo kale amba odayaashiin aan ku eedeyno ama dad kaleo siyaasiyiin aan ku eedeyno marka waxay noqonaysaa awood waxay noqonay la wada leeyahay ayaa meesha kasoo baxayso ha marka dhallinyarada inta badan waxaynu ognahay qaarkood inaysan isku dayin inay ka qayb galaan siyaasadda oo kale ragyaashii loo dhaafo aad yeed arrintaas oo kale nafta kale meeshay ku jirtaan waxaa leeyahay timcadde waa mahadsantahay waxaa jiro isleyaa ani aragta ahaan aqaba waxaa jiro gaabis abaabul ma jiro dhallinyarada ma abaabulno qaarkood ma garan karaan siyaasaddu waxay tahay ma uga xaquuqda ay leeyihiin marka waxaa jirto dhibaato ah abaabul ma jiro hadda tusaalahaan dhallinyarada siyaasadda kusoo biirta xataa malahan hami fog oo meesha ay joogaan ayga sii dhaqaaqayaan maxaa yeele waxaa ka badan caqabadaha xiraayo marka cilladda jirto waxay tahay dhallinyaradu ma abaabulno mana abaabulno qaab siyaasiya iyo qaab inay waddankooda dibudhiska ay ka qayb qaataan iyo siyaasadda ay ka qayb noqdaan ma jiro marka waxaa leeyahay arag waxaa jirto abaabulla-aan taasa ku eeday jirto aad baad umahadsantahay cabdiraxmaan xasan waxa uu sheegay dhallinyarada inta badan in caqabado qaar ay jiraan oo xadidaya dhallinyarada caqabadahaas maxaad is leedahay ugu waaweyn caqabaduhu waa badanyihiin aaday u badanyihiin marka waana caqabadaha dadka waaweyn ama xilalha hayaano ama siyaasiinha noqdaane lagu tiriyo qeybo kamid oo hoos usoo daadegay leewaa waxa dhallinyarada haysto wax ka duwan maahan heer hoos iyo heer korob way ka jiraan caqabadaha ugu waaweyn waxaa kamid horta in ayago laftigooda aysan is aqoonin ba horta marka runta marka hore waxaa muhiim ah
dhalinyarada laftigeedana istaqaano dhibaatada jirto caqabada ugu jiro hadda tusaale ahaan ku soo qaado is-aqooninta waxaan ka wadaa muqdishon joogna hadda siyaasadan ku falanqaynaa soomaaliya dhammaan laga helaa waxaan muqdisho ku sheegay aniga waa inay ka socon karaan garoway marka xayndaabka ugu weyn isu xiraya waxa waaye wixii meeshaan markaan ku sheego haddaan albaabka kala baxo banaanka kuma shaqeynayan caqabada ugu intaas waa wallaahi kulli waxa waaye isu socodka dhalinyarada oo fududaado si isu wada sheekeysi buuxa loo helo xoriyadeed kan hargeysa jooga uu xor u noqdo inuu mid muqdisho joogo wiil muqdisho joogo hargeysa kusoo dhaweeyo kan hargeysa ka yimaadna anigu aan xor u ahay anoon caqabad iyo dhibaato ka tirsanin hadda wax badan aa la kala tirsanaa anoon caqabad ka tirsanin midka hargeysa ka yimaadna inaan muqdisho kusoo dhaweeyo oo wixii aan intuuga falanqeyno oo asna qaadi karo anna waxaan xag ugu tagoon kasoo qaadi karo oo fikradaa la isdhaafsan karo laakiin fikirkaygu waxa waaye waxba ma tiraa keligiis marka adigu waxaa leedahay dhalinyarada gobollada ha gobollada dalka la isu keeno fikir mideysan ay yeeshaan aadweyn waxaynu ognahay 15 dhalinyaro ayaa dalkan gobonimadiisa kasoo shaqaysay oo halkan soo gaafisay xornimadaan hadda haysan iyo hadda gobonimada aynu ku faanayno 15 dhalinyaro ayaa keentay halkan oo aynu uga daysanayna maxaad is leedahay marka dhalinyaradii 15ka ahaa dhalinyarada hadda jirta iyagoo aqoontii lahayn haddana hamigooda wuxuu gaarsiiyay inay gobonimo dalka gaarsiiyaiyago xilligan ay ka adag tahay hadda dhalinyarada aqoonyahaana waay waa dad aqoonsan cilmi leh oo wax bartay haddana uma dhisna macnaha ama uma soo jihiisna dhinaca ka qayb qaadashada dhismaha dalka iyo horumarintiisa qaar badan oo ka mid ahaa waxay aadan sida ogtahay wadamada qaar arrintaasoo kale maxaa xal waara looga gaari karaa islaan aada umaadsantaha farqi aa u dhexeeyo 15kii sol marna annaga ka fursad badan marna ayaga naga fursad badnaay annaga waxaa uga fursad badanna waxaa sheegno malaayiin qofaa waxaan ku gaarsiin karnaa daqiiqada yar gudahood laakiin ayaga waxay nooga fursado badnaayeen dhinaca oo sheeg adeegsiga habfikirka dad yaroo isfahmay ahaayeen caqabadaha ka hor imaanayo iyo waxay rabaan hamiga ay rabaan waxaa baldhaarnaa hamiga ay leeyihiin caqabadaha ka hor imaanayo way yaraayeen haddana caqabadaha ka hor imaanaya cidda waxay ku doodayeen awlon waddankan soomaaliya la yidhahdaa soomaaliyaan nahay annagaa iskale noo madax bannaya ayagu waxay raadinayeen waa maamul dowladeed oo madax bannaan hadda laakiin maamulka dowladeed oo madax bannaanaya wuu jiraa waxaa laysku hays keliya waa arrimaha farsamada oo maamulka ka hoos baxaya soo marka annaga dhibkan haysto waxa waaye farsamadii waay waxaan haysto xalinteedii ma raadinayno maamul dowladnimo iyo xoriyad ma raadinayno xoriyad waa haysanaa maamul dowlad waa haysanaa madax banaani waa haysanaa qarinimada waa haysanaa intaasoo dhan waa haysanaa ayagu intaasay raadinayeen xaqiina u lahayn heer caalamiyi la doodayeen waa lo arkayeen qof soomaaliya lama doodayn iyagu waxna uga ma xirnayn dad ka sarreeya soomaaliya ka korreeya wax uga xirnayn ayaga marka waxyaabaha u saamaxaya waxaa ka mid ahay dadkaas heer caalamiga la doodayeen inay u arkayeen dadkaanu dad xaq ku hadlaya inay yihiin annaga waxaan isku haysanno laakiin waxa waaye iday iyo ku deymaayo oo ah arrimo maamul oo farsamo ah farsamooyina isku haysana farsamooyinka waxaa loogu guulgaari karaa cid walba oo farsamadaas ama hawsheeda ku shaqada leh inaysan kasoo saarin waddankan wax istraatiijiyad oo waddankan carqaladaynayso ama bulshadu ay dhib u arkayso inaysan usoo gudbin bulshada oo aysan kacdoon abuurin ayaa looga badbaadi karaa qof walba ee maamulkeeda hoose quruxsato wixii kor iskaga xiranne siday tahay usoo gudbiyeen loo fuliyo aad ad u mahadsantaa cabdiraxmaan fikirkaaga saliimka waan dhegeysanay xasan kaafi fikirka cabdiraxmaan ah in loo baahan yahay kaliya arrimaha farsamada oo kale iyo in layar wacyiga qaataan xilligan jira adigu maxaad aaminsantahay ani waxaa aaminsanaa aragti ah markii laga hadlayo horta dhalinyaradii annaga sol waxaa la aasaasay 1943 waxay ahaayeen dhalinyaro 13 dhalinyaro soomaaliyeed ee sol-ka caqabadaha ayaga heystay annaga midkana haysta way kala duwan yihiin aad bay u kala duwan yihiin waxaa la sheegaa sol taariikhdan hadda dib ugu laabanno qofka dhalinyarada sol marki ay tusaale ahaan amba gobol aadayan amba meel aadayaan gaariyaasha amba gawaarida ay saaran yihiin qofki arko oo tuug amba ha noqdo ama qof arko hadduu saaran yahay gaarigaasi waa la nabadgelinayaa marka xushmad heerkaas gaarsiisanaya ay marayeen ayaga
أيضاً سيدو عبد الرحمن أركتو وشيعي وحيل وحي قرن مو جنومي رهادين يعني جنومي ذي هالدوران هاي سام هذا لكن حال ربع أنا ماشين كهلا وحيتها إن دلني يردو إهلا معنا دور كي أدوير وأسود دادي ربع مركا وحارو إن لابس لواس جملة حارو إن سكحير ربع مركا دلني درس جنومي رهادين جنومي ذي هاي سام مركا أنا وعقبات دبعت جرتو حيتهاي أنا أضياعش أم بدت كحصو خلا أم إرجوينك أي تاي إني سو ولا نمبر مادام أمد أي تاي أمد على غير أي تاي بقول كي أي تاي بقول كي بتوات سن لين سو ما يدو حواي ما مركي عبر كوجود أو بقول لي رفيريو بقول كي بقول كا بقول كي بتوات سن إيشان واي مركي بقول كي بتوات سن مادام مجتمع أو بدن إيه سلام بارلا من كده حقوق كوبين الله قال مركي ليش كده سدح بقولات سال سدح بقولات سال كاسو حال ربع دت كحصو خرا فرصة ماذا إني جرب أورونا لين مادام وضنك وياه بقولك تواتشان سلاس سلان أركتان أغبا. مركا مركا اللي يقولوا كلا إرجدات شكتي إن لصوح ولا بحلبان كي ويسود دورتان. أنت بدن سيدنا يبنى داري لك الدوين داري لك أغبا. حلو. حلا شيء إن لك إنه تبقى ضيالة. حلو. وأن خفرض دنا لهين. وفق مركا تصالحان نينك مشرحة مركا وفق بينه يقول qodobadii san miisaanka laakiin ninka aqoon yahay kara leerada miisaanka ama qodobadii yaqaan ninkan uu ka hadlay ama shuruucda laga baahnaa qofas ku hadlay arintaas macnaha maxaa saameyn ay ku yelan kartaa aad weyn waa horta mid waa su'aashaas waa su'aal muhiim ah waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed ku hor gudban in dad meeshi aanan garan karin aanba fahmi karin in la keeno oo sida horu sheegtay miisaanka qofku saar lahayd dadka mishir ma adduunka la xulbo waxba lagu cabira hadda waa dhalinyarada waxa waa ninka siyaasiga oo ay dooranayaan waa dadka cabir lahay halkaasna waxa la keenay bedelkood oo yaala la keenay marka waa mid ka mid ah caqabad oo waaweyn waxaana loo gudbi karaa in dhalinyaradu ay sameeyaan abaabul wacyigelin la sameeyo dhalinyarada is abaabulaan dadka deegaankaanba odayaasha wax soo xula la fadhiistaan si ay dhalinyaradu qayb ugu soo noqdaan hadhow marka abaabul si in lis abaabul lagu gudbi karaa Cabdiraxmaan qaabnu caaya lagu la fadhiisan karaa sidada odayaasha xulitaanka ergooyinka kale ama kuwa xildhibaanada ah naftarkooda la dooranayo tartanka ugu jira inay siyaasadda xilka ama siyaasadda dhinaca baarlamaanka ka qayb galaan meel qof ku metelaan oo kale kuwaas oo kale sida loo kuni kaamul هذا ما سنت هرت ما عدو كلنكو وحواي إن لسه كل ما هرتها ولا اسمعهم ولا اسمع كل مكره وأنا لو ذا كل ما لكن بحال سكوت هستا كلنك صبح لو جهاد لا ينتيجة للرمين الصبح قاعدة لكل الدمية صفاتك مركا إن دتك مركي هاد لا ين أنت بدن أما هب يلد هو هاد لا أما هب دول بنم هو هاد لاني محيك هو هاد لا نرت وحيك هو هاد لا أنت بدن وحياه عن وحيابا عن أد أبورنين وعسك جابنا واحد بقفل بقوك أركا دنيس مهم دو ملس أركي كرائي ملا كل من كرام وأنا والله كل ما وأنا سركا وأنا سيقانا لكن مركل لس أركا يو الله كل ما يو أنا كسفوين كوحن قبع سفوين وحكو وحجلة وحو تري كرو قف كبير دالنا يو كان نول ما أنت هدول عريا من بري وحو تري كرو وقف كوسن كفكرين أنتوا شقسان كرا أنتوا سعان كرا بريئيو عاو سن كفكرين oo sifooyin dhaxal gal ah oo muhiim ah in laga wada hadlo muhiim iyo marka ani waxaan dhihi lahay kulamada marka la kulmaayo waxyaabaha gaagaaban oo yaryar oo aragti ahaan dadka ay liita fahmi karaan inta laga gudbo waxyaabaha maldahan oo la isku heeso la isku dirdiraayo oo rasmi ah waxa loo guda galo way Xasan gabagabadii ayaan taaganahay barnaamijka madasha laga TV ga qaranka Soomaaliya sidee dhalinyarada marka looga qayb geli karaa ama muhiimadda ugu muhiim ama waxa ugu muhiimsan ee aad leedahay dhalinyarada siyaasadda looga qayb geli karaa ama dhalinyarada looga qayb qaadan karaa maxay tahay marka ugu horeeyso waxa ugu muhiimsan oo dhalinyarada looga qayb geli karo waxay tahay in jaanis ama fursad la siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ayagoo loo fiirinayo maadaama in mujtamac bulshada ugu badan 175 nambarkaas ay heystaan inay dadka ay matalaan ama odayaasha inay sameeyaan dhalinyarada nambarka ugu badan inay ka dhigaan markii halkaas la sameeyo qofka dhalinyarada wuxuu heli doonaa fursad uu wadankiisa ugu shaqeeyo marka waxa isdhigi kara dadka farsamada ama dadka siyaasiyiinta ayaa fursad u sii karo inay dhalinyarada qayb ka noqdaan siyaasadda
kaliya boqolada in siyaasiinta kaliya san dhalinyaradaysan ka sugan ka qayb galka siyaasadda ama fursadaysan ka sugan iyagu ay ololeeyaan kadibna ay xaqooda soo dhacsadaan si ay san barito eedeynto meesha uga soo bixin ama qof hadii la eedeynayo xitaa iyagu ay kasal gaaraan oo ay guryahooda fadhin aad weyn sax horta marka laga hadlayo eedeynta dhalinyarada qaybay kuliin dhalinyarada kuliin dhalinyaradaas waa dhalinyarada inta ugu badan ma ahan dad abaabulan oo u diyaarsan inay siyaasadda ka qayb qaataan marka ayadoo taasi jirto haddana fursadan waxaa lagu faa'iidaystay dadkii siyaasiyiinta amba dadkii odayaasha wax soo xulayay inay fursad sii waayaan dhalinyaradii marka waxaa xalka amba ku jiraa ugu dambeeya ama fursad ay ku jirtaa dadka dhalinyarada ayaga inay sameeyaan abaabul markay abaabul sameeyaan wax walba natiijo ka dhalan doono waxay noqon doontaa wax wanaagsan ay qayb ugu noqon karaan siyaasadda way aad baad umahadsan tahay xasan waan kaga mahadcelinayaa cabdiraxmaan sheekh xuseen bulsho cabdiraxmaan adigoo noo soo koobaya gabagabada barnaamijka ayaan ku sii siqaynaa sidee fikirka dhalinyarada lagu midayn karaa is leedahay ugana qayb qaadan karaan horumarinta waddankan soomaaliya waxaan is leeyahay dhalinyaradu dabcan waa siyaabo gooni gooni isugu xirxiranyihin oo cutub cutub ah sida urura reyda helayhin oo arrimaha bulshada ka shaqeeyo in oo ilgaara lagu hayo ururada arrimaha bulshada dhalinyarada ka shaqeeyo ilgaara lagu hayo in macaahidyo loo furo tababaro gaar ahayn loo furo oo dowladdu ay awooddooda qaabkii uga faa'iideysan lahayd ay qorshe kasoo saarto iyo halbeegyo xadidayo saysan u khasaarin awooddooda tamartooda aan dad kale uga faa'iideysan oon looga soo dhexgelin ama dowladda looga xigsan biryo awalolo iyo kambiin loogu adeegsan in dowladdu si toosa ay uga faa'iideysato ayaan dhihi lahay hadda marka dhalinyaradu qeyb way ka yihiin dhinaca siyaasadda laakiin inta badan waxaa loo adeegsaday sidayna ognahay dhinaca kambiinada oo kale iyo ololo iyo kumeelgaar ololahaas oo kale loo adeegsadaa iyagoo kumeelgaar ahaan usii shaqeynaya britain haddii loo baahay haddana la soo kaceeyo marka arrintaas oo kale waxaa sheegtay in macad loo baahan yahay la geeyo oo dhalinyarada laga soo maro kale kadibna loo soo gudbiyo ka qaybgalka arrimaha oo kale sidee lagu gaari karaa haddii mar aysan dadku abaabulnayn ama aysan u dhisnayn walaahi waa lagu gaari karaa wax walba way fududahay keliya waxay u baahan tahay bolansigii lagu fuli lahay in lasoo diyaariyo ay cidda ku shaqada lahayd kadibna waxaan haddii public laga dhigo dowladdu leedahay cid walba ogaanayso qof u baahan guriga in laga keeno ma jiraayo haddii dhalinyaradaasna saasa ku maalgashan yihiin waaba hanti dowlaba waxay ku talagelayaan dowladdu inay leedahay dowladduna waxay ku talagelayaan dhalinyarada leedahay cid ka faa'iideysanayso oon dowladda ahayn ma jiraysa markii olola kale iyo kicinna ma loo adeegsanayo dowladdaa ku talagelayso ku fikirayso sababtoo dowladdu waxay hantideeda galo waa hantideedii marka aniga waxaan leeyahay wax walba ha laga faa'iideysto siyaasiga xilka ka dega ha laga faa'iideysto midka xilka haya ha laga faa'iideysto dhalinyarada soo koraysana ha laga faa'iideysto aada baad u mahadsan tahay waan idinkaga mahadcelinaa xasan kaafi sidoo kale cabdiraxmaan waqtiga kooban ama waqtiga muhiimka ay noo soo horteen nagala qayb gashay barnaamijka gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii madasha dhalinyarada ood ka daawanaysan telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee muqdisho barnaamijka toddobaadkan waxaynu uga hadalnay doorka dhalinyarada ee ka qaybgalka siyaasadda iyo sidoo dibudiska dalka uga qaybgeli lahaayeen waxaana barnaamijka toddobaadkan kala qaybgalay xasan axmed xasan xasan kaafi oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku nool magaalada muqdisho iyo sidoo kale cabdiraxmaan sheekh xuseen bulsho oo isna ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee ku nool magaalada muqdisho aad baad umahadsantay waqtiga aad noo soo horteen waa mahadsanta adaan maashaa shukran intaa mar kale dib u kulmi doona barnaamijkan la ceenana sidaas iyo nabadgelyo